waxaa xalay fiidkii qaraxyo lagu weeraray xarumo shirkadda hormuud ku leedahay deegaanka Chris Valley ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hase yeeshee weeraradan oo dhacay abaar 8 fiidnimo ayaa waxaa loo adeegsaday miinooyinka nooca suubooddada ah kuwaas oo la dhigay bannaanka hore ee xarumaha BTS-yada ee xaafadaha iga dabageey iyo safari ee deegaanka Chris Valley ee duleedka Muqdisho hayeeshee inta la xaqiijiyay ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay qaraxyadaasi waxa se jira burbur iyo khasaare hantiyadeed oo soo gaaray dhismayaashii la qarxiyay waxaa xusid mudan in kal hore sidaan oo kale qaraxyo lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha iibka ee shirkaddu ku leedahay xero Jarmal xarunta tababarka farsamada gacanta ee XTFG ee degmada Daynile iyo sidoo kale BTS-kii deegaanka Muusaale ee ceelasha biyaha taariikhdu markay ahayd 9kii November ee sanadkan 2023 dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud weli kama aysan hadlin dhacdooyinkan mana jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan iyo cid loo soo qabtay intuba Abdulqaadir Maxamed CBA Muqdisho وفي أب وابليكيشن عصري أوقع قبطي رأي هذه إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إي أدي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك سوع الكفتير وفي أب كلاسو الدك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا